wafdi ballaaran uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha gobolada Salal iyo Awdal ugaas Mustafa Ibrahim ayaa subaxnimadii saaka ka soo kiitimay caasimadda dowladda deegaanka ka Soomaalida Itoobiya Jigjiga waxaana xuduudda u dhaxaysa dalalka Itoobiya iyo Soomaaliland ee Togwa Jaale ku soo dhaweeyay wafdiga ugaaska wasiirada wasaaradaha isgaarsiinta tiknoolajiyadda howlaha guud ee dhulka iyo sidoo kale gaashaandhigga barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Alcasim maayirka magaalada Gabiley gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwa Jaale Cuqaal Salaadiin Boqorro Isimo iyo madax dhaqameed tiro badan ayaa soo dhaweyn maqaamkeedu sareeyo ku qaabilay wafdiga hogaaminayo ugaas Mustafa ee socdaalkani ku yimid Soomaaliland ugaaska ayaa markii soo gaaray magaalada ganacsiyeedka degmada Togwa Jaale mid u qacan qaaday golaha wasiirada maamulka gobolka madax dhaqameedka iyo marti sharafta soo dhaweysay ugoorno halkaas ka hadlay maamulka degmada Togwa Jaale iyo maamulka gobolka Gabiley halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa ugaaska guud ee Ciise ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa ugaas Mustafa oo maanta nagu soo gaaray safar ayaan ku soo dhaweynaynaa degmo xuduudeedkan Togwa Jaale taasi oo salaadiintii iyo wasiiradii iyo dhammaan dawladuba ay ku soo dhaweynayso magaaladan Togwa Jaale sharaf bay noo tahay inaanu halkan ku soo dhaweyno ugaas Mustafa ugaaska guud ee beelaha Ciise ugaas waanu kugu soo dhaweynaa magaalada Togwa Jaale iyo dalkii Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa halkan kuugu diyaar soo dhaweyntaada waxaanu ku leenahay ku soo dhawow dalka aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaada aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gabiley waxaanu ku soo dhaweynaynaa halkan oo ah halka laga soo galo Soomaaliland oo Wajaale ah ugaaska guud ee beelaha Ciise ugaas Mustafa Ibrahim ugaas waxaanu ku leenahay iyo gandayaashiisii oo la socda waxaanu leenahay ugaas ku soo dhawow dalkaagii soo kale halkaas ka hadlay madax dhaqameed salaadiinta annaga oo ka kooban wafdi ballaaran oo reer Soomaaliland oo isugu jira qaybaha bulshada oo dhan nooc kasta waxaanu halkan u joognaa qurxinta iyo soo dhaweynta ugaaska waxa weeyaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa suldaanka guud ee beelaha Ciise waa ku sugaynay saakaan salaadii ka soo kalahnay ilaa xilligaas aanu ku taagnayn dalkaagii baad soo gashay dadkaagii baad u soo gashay dalkaagiina waad soo gashay ugaas Mustafa ku soo dhawow sida la tilmaamay beelihii wadanka yaalay madaxdoodii meeshay ku dhantahay ku soo dhawow wadankaagii baad timid wajaalaan kugu soo dhaweynaynaa soo kale halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha dhulka ee guriyinta Cabdilaahi Abkar oo ku hadlay afka xukuumadda kullay anigu aan ku hadlaya afka xukuumadda ugaas waxaan kugu soo dhaweynaynaa si guud Soomaaliland waxaan anu aaminsanahay inaad tahay ugaas Ciise Matiida ugaaskii geeska Afrika ayaa tahay maanta waxa sharaf noo ah inaan ku soo dhaweyno waxa timid gurigaagii ayaad ka timid waxaana timid gurigaagii labaad marka waad naga mudan tahay intaan in ka badan in lagu soo dhaweeyo waa dhaqan Soomaaliyeed waa dhaqan Muslim qofka kugu imanaya ee mudan in la muuneeyo marka aad iyo aad baan ku soo dhaweynaynaa ilaahay wuxuu kugu ururiyay reerkii aad ka soo jeeday oo maanta waa reerka kaliya Soomaali dhaqankaygu taagan yahay halka ay ka bilaabeen gabagabin waxa ka mahadnaqay soo dhaweyd ugaaska guud ee beelaha gobolada Salal iyo Awdal ugaas Mustafa Ibrahim waana wala salaam madax dhaqameedka sharafta leh iyo golaha wasiirada gobolka degmada qiimaha leh ee qaayaha la igu soo dhaweyseen aad baan ayaan ugu mahad celinayaa waa wadankayga labaad waxaan imiday waa dadkayga waxaan u imiday aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad xukuumadda Soomaaliland iyo madax dhaqameedka isku wada duuban sida fiican aad soo dhaweyseen aad baan ugu mahadsantahay waa la xajii telefishinka qaranka magaala xuduudda degmada Togwa Jaale